filmkan waxa uu ku bilaabanayaa Dalan oo ahna wiil yaris ah oo aabis iyo hooyadiis kula nool guri iska basiid ah mana uusan awoodi karin inuu hadlo maadaama uu ka jiran yahay dhunta kaliyana waxa uu awoodi karaa inuu maqlo mana awoodi karaa inuu hadlo luqad ishaarada ayuu isticmaalaa si uu u cabiro waxa gudihiisa ku jiro maalin hurdada ayuu kasoo kacay waxa uu maqlay codka hooyadiis oo ooyneyso waa uu soo kacay si uu arko waxa uu arkay ayadoo gashan dhar cad oo taagan armaajada horteeda dhinaciidan waxa yaal shumac iyo kitaab ayadoo horteeda fiirinaysa ayayna ooyneysay intaas kadibna waxaan arkaynaa Dalan oo furuurihiisa dhaqaajinayo waa uu qelinaa si uu ugu yaran hooyadiisa laakiin socod ma kasoo baxaynin afkiisa waxaana noocad inuu arkayna wax naxdin leh filmkeena qisadiisana waxa ay ku bilaabanaysaa Danan waana kadib markii hooyadiisa ay ku dhaceenna waxyaalo ayagana waxa ay ku qasbanaadeen inay u guuraan guri cusub Danan iyo aabis oo keliya ayaana ku noolaayeen guriga hooyadiisana ma aysan la joogin guriga Danan aabisan waxa uu isku dayaa inuu u soo dhawaado wiilkiisa uu u bedelana uu u buuxiyana buska hooyadiisa maalin kastana qisa ayuu ugu sheekay jir intuusan aadin shaqada waxa uuna ahay wariye ka shaqeeya raadiyaha kadibna raayi ayuu ka qaadanayaa wiilkiisa Danan si uu arkayna qolka Danan luqad ishaarada waxa uu ku dhahayaa aniga waa jeclahay midabka cagaaran intaas kadibna Danan keligiisa waxa uu fadhiisanayaa qolkiisa hal mar waxa uu fiirinayaa qolka keydka hooyadiisa waxa uuna arkaa kitaabkii ay haysatayna markii ugu dambeysay uu arkayay buugana magaciisa waxaa lahay buugga mugdiga kadibna waxa uu arkay shumac ee hooyadiisa isticmaalaysay markii uu furana waxa uu arkay sawir kala duwan oo ku sawirana buugga waana shahaadin iyo jinni asagana aad ayuu u naxayaa Danan waxa uu iska jeclaysanayaa inuu akhriyana buuggii ee hooyadiisa ee akhri jirtay hal mar codka aabis oo guriga soo galay ayuu maqlayaa Danan si dhaqso ah ayuu armaajada ugu soo baxay si uusan u ogaanin aabis waxa uu sameynayay aabis ayaana u imaanay oo ku dhahayna cuntada waa diyaar aabis ayuuna luqad ishaarada kula hadlayaa waxa uu ku dhahayaa hadii aniga ahaan lahaa wiil caadi ah hooyadii ma aysan iga tagi lahayn soo ma ahan aabisna waxa uu ku dhahayaa insaanka hadii markasta uu raadiyana waxa ka maqan waxa uu ilaawayaa uuna weynayaa waxyaabaha uu heesto oo nimco ah markaan adigana waxa tahay cunu ka fiican ciyaalka kale mana u baahnidna inaan noqotid qof kale Danan waa uu mahadcelinayaa aabis waxa ayna bilaabayaan inay wada casheeyaan inkastoo Danan uu ahayna mid murugaysan oo ka fikirayayna hooyadiisa uu jeclaay iyo codkiisa uu weysanayna mana uusan awoodi karin inuu cuntada cuno aabisna waxa uu bilaabay inuu ku dhiirigeliyo laakiinse Danan waxa uu ka kacayaa kursiga waa uuna ka tagayaa xoogaa kadibna waxaa la gaaray waqtigii Danan uu jiifa lahayna markii uu jiftana waxa uu ku riyoonayaa hooyadiisa oo ooyneyso maalinkii xigeena Danan waxa uu soo kacay aabis oo jarana shaqada asagana waxa uu soo baxsanaya buuggii hooyadiisa ee lahayd oo mugdiga ahay waxa uuna bilaabay inuu akhriyo laakiinse hal mar waxa uu arkayaa qoraal ku qoran baggii uu soo baxay oo ahna rumaynta rajooyinka iyo rayooyinka qofka uu leeyahay kadibna waxa uu fahmay inay tahayna quraafaad waxa uu bilaabay inuu si akhriyo fuduulkiisa darteeda asagana maadaama uu yahayna cunug gariis ah waxa uu bilaabay inuu tijaabiyo wixii uu akhriyay waxa uuna bilaabay inuu sugo inta laga gaaraayo 12 habeenimo waqtigiisoo dhan waxa uu ugu faa'iideysanayaa guriga inuu nadiifiyo oo alaabta dhaqo uu diyaarsadan alaabtii ay ku guuri lahaayeen kadibna TV ayuu arkay waxa uuna bilaabay inuu shito si uu waqtiga uu lumiyo laakiinse maadaama uusan lahayn atenda waa uu daminayaa kadibna waxa uu arkay raadi waa uuna shidanayaa aabis ayaan hadlay waxa uuna bilaabay inuu dhageysto walibana waxa uu qaaday aabis hees waxa uuna dhahay heestan waxa uu qaadayaa wiilkayga Danan Danana waxa uu dhageysanayaa asagoo faraxsan ilaa markii dambe la gaarayna waqtigii 12 Danana waxa uu bilaabay inuu sameeyo waxyaabihii uu akhriyay oo quraafaadka ahaay ugu dambeyntiina waxa uu dhahayaa waxa rabaa inuu codkayga ii soo laabto buugga qoraalkii ku qornaa ayuu waxa uu ku akhrinayaa luqad ishaarad asagoo taagan miraayada horteeda markii uu dhameeyayna waxa uu bilaabay inuu hadlo laakiin cod ma kasoo baxayo afkiisa asagana markaas waxa uu dareemayaa in wixii buugga ku qornaa ay ahaayeen quraafaad iyo been asagana waa uu niyajabayaa waxa uuna bilaabayaa inuu aado musqusha si uu u qubaysto hal marna guriga nalalkiisa waa isbedeleen waxa uuna noqonayaa guduud Danana ma dareemayo midas ilaa markii dambe uu kasoo baxay musqusha kadib markii uu qubaystay nalalkana waxa ay ku soo laabanayaan sidii ay ahaayeen Danana miraayada ay isku fiirinayaa waxa uuna arkayaa dhaawac ku yaala xabadkiisa waana qaliinka qalbiga furan ee lagu sameeyay taasna waxa ay ku sababtay inuu waayo codkiisa intaas kadibna Danana waxa uu bilaabay inuu TV-ga marka la shido laakiinse waxa uu arkay inuu markale asagana shaqeynaynin waa uu daminayaa waxa uuna bilaabay inuu dhaqan alaabta guriga taalo laakiinse macuuntu dhaqay hal mar ayuu kasoo tagaa kadib markuu arkay in TV-ga oo keligiis isyada waa uuna yaabayaa intaas kadibna hal mar waxa uu maqlay codka imaanaya qolkiisa si dhaqso leh ayuu ku aaday waxa uuna arkayaa alaabta bombila uu ku ciyaaray oo keligeeda shidmayso intaas kadibna cod la yaab leh ayuu waxa uu ka maqlay banaanka raadiyan hal mar ayuu shidmayaa waliba waxa ka shidmaa heestii uu jeclaa oo markasta dhageysan jiray Danana aad ayuu u cabsanaa waxa uuna bilaabay inuu isku soo xiro musqusha banaankan waxa uu ka dareemayaa shaqar soconayso hal mar qolkiisa waxaa kasoo dhex muuqanaya qiiq madow oo dhex maraayana jeneraalka jaraa'idka waxaanu ku sawirnaa nin dilaa ah oo dilayna dad badan kaasoo la daldalayna intuusan Danan albaabka furina waxa uu arkay in albaabka la soo riixayo Danan albaabka ayuu isku aadinayaa waxa uuna riixayaa inta awoodiisa ah gacan bin aadan ayaa waxa ay kasoo dhex baxaysa albaabka markii miraayada uu fiirinayo waxa uu arkay inay gacanta madow tahay aysan ahayn gacan bin aadan Danan hal mar maqas ayuu qabsanaa waxa uuna ku mudayaa gacanta bahalka oo meesha kasoo taagtay ugu dambeyntiina waxa uu ku guuleysanaa inuu albaabka dhexda ka xirto intaas kadibna dhiigga dhulka daatay ayuu taabanayaa waxa uuna arkay inuusan ahayn bahalka bahal bin aadan ah asagana markaas waxa uu bilaabay inuu furana suuliga daaqadeeda laakiinse ma awoodayo waxa uuna taagnaanayaa meeshiisa waliban asagoo uu qoonin wax uu sameeyo mar kale ayuu soo laabanayaa bahalka waxa uuna isku dayayaa inuu albaabka furo mana awoodayo waa uuna laabanayaa mar kale Danan xoogaa yar ayuu degayaa ilaa marka dambena uu ka maqlayna dulalka musqusha codka imaanaya banaanka waxa uuna ogaanay in bahalka uu kusoo daynayo qiic si
markii uu ugu soo baxay musqusha danana qiiya ayaa sameeynaa wax uu bilaabay inuu aad u qufaco danana waxa uu bilaabay inuu raadiyo wax uu ku dabooli karo laakiin waa uu weynaa ilaa markii dambe uu ka arkay suuf uu ku dabool laakiin wax faa'iido ah ma keenayso asagana naqaska ayuu ku cishoomay mana awada inuu ku dhex neefsado hal mar waxa uu dareemay inuu ninkii dilaaga ahay uu u soo dhabanayay albaabka danana albaabka geeskiisa ayuu ku dhumanayay ilaa markii dambe ninkii albaabka ka furay gadaashiisa ayuu ka iimaanay gadaal ayuu ka tooganayaa wax ulus ayuu ku dhufanayay ilaa markii dambe uu ka dilay intaas kadibna si dhaqsil ayuu wax ugu soo baxay musqusha asagana wax uu raasanayay baalkii uu ku neefsanayay maadaama uu qabana neefta waxa uu bilaabay inuu furana daaqadaha iyo albaabada laakiin sadanan waa uu awood weyn waaba ayadoo qof u diidaa inuu ka baxo asagana waxa uu go'aansanayay inuu jabeeyo daaqada marka kuwaad uu danan ku dhuftana miraayad awood ka weyn ayaa soo tuureyso markii uu soo kacan waxa uu arkay miraayadii uu jabiyey oo ku soo laabanaysana sidiidii hore danana waxa uu bilaabay inuu ku fikiro waxa uu sameynayo taleefanka ayuu aaday waxa uu bilaabay inuu shido laakiin wax ateena ah ma lahan kadibna musqusha ayuu ku soo xiraya baalkii rabay inuu asaga dilo hal mar codka hawada oo awood badan ayuu maqlay waxa uu bilaabay inuu ku dhuunta sariirtiisa hoosteeda isla waqtigaasna hooskii madowaa waxa uu dhex galay awoogiisa sawirkiisa asagoo sariirta hoosteeda ku dhuumanaya waxa uu hal mar arkaya nin kasoo galaya albaabka asagana waxa uu bilaabay inuu neefta isku celiyo anagana waxaan arkaynaa inuu yahayna bahal cusub oo raadinayana danan waxa uuna ka raadinayaa meel kasta waxa uuna rabay inuu dilo intaas kadibna bahalka ninka iska soo dhigay waxa uu arkay inuu taleefanka meesha oolin waxa uuna riixa badoon ka mid ah leyleenka si uu u qeeliyana meesha uu yaalo si uu ogaadana qofka uu raadinayo ugu dambeyntiina waxa uu taleefanka codkiisa ka maqlaya qolka danana si dhaqsil ay waxa uu iskaga tuuraya taleefanka baalkii layaabka badnaayna waxa uu soo aadaya taleefanka xaggiisa waa uuna qabsanayaa danana fursaddaas ayuu ka faa'iidaysanaya waxa uuna si dhaqsila uga baxayaa meesha ninkii layaabka lahayn oo uu soo daba kacayaa danana bibaafta xasharaadka lagu dila ayuu ku buufinaya ninkana indhaha ayaa ka tirmaya saacado danana markii ninka uu fiirayna waxa uu ogaanay inuu yahay awoogiisa oo dhex galayna bahalka bahalkan muusan isdhiibin waxa uuna isticmaalaya awooddiisa maqal iyo awooddiisa ur si uu u ursado uuna u dareemana codka shakhartiisa uuna u qabsado danana si tartiib leh ayuu u dhaqaaqaya si uu uga fogaado xaggiisa si qalad ahna miraayad dhulka taala ayuu ku istaagaya lugta ayayna ka mudaysaa laakiinse wax cod ah ma sameynayo intaas kadibna midi ayuu kushiinka ama jikada ka soo qaadanaya si uu naftiisa ugu badbaadiyo si tartiib leh ayuu u soo soconaya ilaa marka dambe uu isku soo xiray qolkiisa waxa uuna sii dhex galay armaajadii ay dhex taalayna buuggii mugdiga ahay waxa uuna bilaabay inuu furana bagi uu akhrinayay waxa uuna dareemay inuu bagga uusan wada akhrinin waxaana ku qoranay si rajadaada laguu fuliyay marka koowaad waxaa ku soo weeraraya jinni waxa uuna ku daba taagnaa doonaa ilaa laga gaaraa 12 habeennimo saacaddaasna shumaca inaad dhimisid ayaa awoodi kartaa rajadaadana waa ay ku rumoobaysaa saacaddaas kadibna waxaa laga yaabaa inay kugu dhacaan waxyaaba aadan suuraysanaynin danana ma fahmaya cawaaqibta aan la malaysan karin ee ku dhici karta markaas asagana waxa uu diirada saaraya oo keliya inuu damiyo shumaca intaas kadibna danan waxa uu ka soo baxay armaajada waxa uuna daminayaa nalka laakiinse ma damaayo sidoo kalena shumaca biyo ayuu ku shubayaa laakiinse ma damaayo hal mar korontada ayaa damaysa danana waxa uu dareemaya degenaansho guriga dhexdiisa ah waxa uuna fahmaya in wax kasta ee wanaagsanaadi waxa uuna ka soo baxaya qolkiisa laakiinse hal mar waxa uu maqlaya cod habeenay oo oyneyso shumici uu watay ayuu iska dhigaya waxa uuna beddelkiisa qaadanaya nal caadi ah waxa uuna bilaabay inuu daba socdo codka meesha uu ka yeerayo ilaa marka dambena uu ka arkay naag u egna hooyadiisa sida ay u labisnayd u labisan waan isla waqtigii ay akhrinaysana buugga waxa aynu u taagnay sidii ay u taagnayd markii hooyadiisa ay akhrinaysana buugga tooshka ayuuna ku ifinaya laakiinse hal mar ayay soo fiirinaysaa waxa ayna noqonaysaa bahalka waxa uuna ogaanay inuu bahalka ayada iska soo dhigay ayadana sidoo kale waxa ay rabtay inay asaga disho danana waxa uu bilaabay inuu ka cararo laakiinse hooyada wax ay ka soo muuqanaysaa meel kasto qolkiisa ayuuna si dhaqsila ku galaya waa uuna isku soo dhex xirayaa laakiinse dhinaciisa ayuu ka dareemayaa qof inuu ku neefsanayo waxa uuna dareemay inay ag joogto markii uu fiirayna waxa uu arkay inaysan waxba arki karin asagana si deganaan ee ku jirta ayuu bilaabay inuu ugu fogaado intaysan usoo dhawaanina danan waxa uu arkaya bombalihii uu ku ciyaaray oo sameynayana cod waa uu qabanaya waxa uuna ku tuuraya meel fog si ayada ay ugu mashquusho waxa uuna si dhaqsila ugu baxaya qolka waa uuna ku dhex xirayaa xoogaa kadibna danan waxa uu codka maqlayaa meeshii ee hawada ee ka baxaysay asagana waxa uu bilaabay inuu dhegeysta laakiinse hal mar gacan ayaa waxa ay kasoo baxaysa derbiga waa ayna cijinaysaa danana waxa uu bilaabay inuu gacanteeda qaniino waa ay ka fuqaysaa laakiinse garabka ayay ka qabanaysaa welibana si xanuun leh wax ayna ku sababaysaa dhaawaca gudaha ah ilaa marka dambe danan uu ka soo baxsaday uuna soo aadayna musqusha welibana asagoo tacbaan oo socon karin danana hurda ayaa la tegaysa waxa uuna soo xasuusanaya markii hooyadiisa ay taagnayd ay oyneysana oo agteeda yaalayna shumaca intaas kadibna hooyadiisa waxa ay furaysaa sanduuq meesha yaalay waxa ayna kasoo dhex baxsanaysaa biskoolad ayada ayaana gacanteeda isku dilayso danana waxa uu indhihiisa ku arkay hooyadiisa oo gacanteeda isku dilayso intaas kadibna cod waxa uu ka maqlaya meeshii hawada ay kasoo gelaysa musqusha asagana si dhaqsila ayuu uga baxay waxa uuna bilaabay inuu iridi xiro intaas kadibna waxa uu istaagaya meeshii shumaca uu ka shidnaay daqiiqada aad u yar ayaana waxa ay ka hartay 12 habeennimo danana waxa uu ahaa mid sugaya laakiinse hal mar waxa uu arkaya bahalka iska soo dhigay hooyadiisa oo awoodayna inuu soo jebiyo albaabka waxayna awooday inay soo ursatana urka danan waxa ayna usoo socotay xaggiisa danana waxa uu qabsanaya midyada waxa uuna ka fogaanaya shumaca waa uuna ka dhumanayaa marka kuwaad uu bahalka usoo dhawaadana lugta ayuu ka dhaabacaya waxa uuna isku dayayaa inuu ka baxsado laakiinse nasiibdar bahalka ayaa qabsanaya waxa uuna bilaabaya inuu ceejiyo uu dilane danana midyada ayuu ku mudmudaya waxa uuna si dhaqsile kusoo gelaya qolkiisa waa uuna isku xirayaa intaas kadibna albaabka hoostiisa ayuu ka soo fiirinayaa bahalka si uu ula socdo dhadhaqaaqiisa ilaa markii dambe uu ka arkayna bahalka uu ku dhacay dhulka oo dhintayne qolka ayuuna ka soo baxaya waxa uuna dhadhaqaajinayaa meydka waxa uuna ogaanaya inuu dhintay intaas kadibna waxa uu
adeeg dhinaca kushiinka laakiin intuu san gaarin waxa ka soo daba gurguranaya bahalka lugta ayuuna ka qabsanay oo uu jiidanaya taasna waxa ay sababaysaa inuu dhaawacmo dhulka ku dhacanay danana waxa uu bilaabay inuu aadana dhinaca shumaca uu u gurgurtane bahalkana ma uusan ka harin waa uu bursanay ilaa marka dambe danan uu ka gaarayna meesha uu shumaca yaalay laakiin hal mar bahalka waxa uu isku bedelaya sawirka hooyadiisa iyo codkeeda waxayna si naxariis leh ugu yeeraysaa asaga si ay jiljilaac ugu hesho waxaynu ku dhisay aniga marab inaan marka la ka tago uu ka fogaadane waxaana noo cadaanaysa inay mataleysa ay rabtana inay disho ee midig ku wadatana gadaal danana maadaama hooyadiis uu aad u jeclaa uu u xiisayna waxa uu rabay inuu u tago laakiin hal mar ayuu istaagay waxa uuna afuufaya shumaca ugu dambeyntiina waxa uu awooday inuu damiyo shumaca hooyadiisa sawirkeedana waxa ay hal mar isku bedelaysaa sawir mugdi ah ilaa marka dambe uu ka qarsoomayna bahalka wax kastana waxa ay ku soo laabanaya sidoodii hore heer dhaawac lugta iyo garabka kasoo gaara ay qarsoomeen wax kastana waxa ay noqdeen dabiici meededka xataa waa ay qarsoomeen waaba ayadu waxba aysan dhicin danana waa uu farxay waxa uuna bilaabay inuu tijaabiyo codkiisa waana kadib markii uu ku guulaysteyna inuu difaaca naftiisa ilaa laga gaaraya 12 habeenimo laakiinse waxa uu arkay inuusan codkiisa weli soo laabanin waa uu xanaaqay waxa uuna ogaanay inay khuraafaad yihiin waa uuna jiifanayaa waqtigu waa uu soconaya ilaa marka dambe la gaaray maalinkii xiga waxa uuna aabihiisa ka soo laabanayaa shaqada asagana si dhaqsila ayuu ugu ordayaa hab ayuuna siinaya waxa uuna ku dhahaya waa ku jeclahay aabihiisna waxa uu ku dhahaya isdiyaari waa wada qadaynayna danana waa uu baxay waxa uuna rabay inuu isdiyaariyo laakiinse hal mar waxa uu arkay aabihiisa oo ka gadaalayna mugdiyo madoobay bahalkan hal mar waxa uu bilaabay inuu ceejiyna danan aabihiisa danan asagna sidoo kale waxa uu dareemayaa ceejo waaba asagoo qof ay ceejinayso xidida ayaana waxa ay ka soo muuqanaya danan wejigiisa iyo aabihiisa intaas kadibna danan aabihiis qiicaya afkiisa ka soo baxay waxa ayna gelayaan danan bahalkan waa uu qarsoomayaa danan aabihiisna dhulka ayuu ku dhacayaa danana codka ayaa u soo laabtay taas beddelkeedana aabihiis codka ayuu ku waayay danana waxa uu soo xusuusanaya ereygii uu akhrinayay oo ku qornayna buugga oo ahayne cawaaqib aan la malaysan karin ayaa kugu dhici karto asagana waxa uu dareemay inuu asaga sabab u yahayna waa uu murugoonayaa wixii ku dhacay aabihiisa maalinkii xigeena marka hurdada uu ka soo kacana waxa uu ogaanaya wixii dhacay oo dhan inay ahaayeen barriyo waa uuna suuraysanaya aabihiisana waxa uu ku dhahayaa haddii adiga aa keliya aad diiradda saartidna waxyaabaha ka maqan waxaa iloobaysaa nimcooyinka alle uu ku siiyey oo agtaada yaalo filmkana waxaa ii qoray oo adidgareeyayna kabtan maajid waxaana codeeyay cabdilxaliim cali waana aniga waxaana codka habeeyey wiilka cabdicasiis haddii aad ka hesheyna muuqaalkan ha iloobin inaad muuqaalkan laag saartid oo youtubekeena khulaasada filmadan aad sabskrib saartid si ay kuu soo gaaraan muuqaalada cusub filmkana magaciisa waxaa la lahaa dadajiin waa inuu muuqaalkan iyo muuqaalada xiga macasalaama.